السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيارتا ملقها ليه نطاونا يساي ميل كاستي وات شوكتان كسو دوادا برنامج كيني بعد الصوع قيديجي سي لحات وانو عاوة كسو تبيني انو روكتا اما بحرون تهيدا دور مقالة حرقيسة تضباط كي هوري انتيني لسعوتي برنامج كي كهوري كان شناد بعد الصوع اياه وحانو كسو قادنا ياي heesaha arurta Soomaalidu ay xilliga sheekaysiga iyo maadeysiga markaas ay ku mada daashaan xilliyadii dhaqankii hore ee hidaha iyo marka nolosha Soomaalida awana waxaan ku soo qaadan doonaa qaybtan baadisoo heesaha haweenka Soomaalidu ay marka ay xoolaha la joogan ay marka u qaadaan gaar ahaan ariga maqasha iyo waxyaalaha la midka sida aynu ka warqabno waxa la yiraahdaa haweenka Soomaalidu waa fiiqaanka carruurta Soomaalida ee aan markaasi hadaa qabaran ee daradhigta saaran ee aan gosha hooyada wariik ka gurguuran ee ku jira waxay kale waa fiiqaanaan baa la yiri ma yeeraanka oo marka ay ugu horeeyaan xoolaha ay dhaqdaan waxa ay marka xoolaha iyo ubadkaba ula sheekaystaan ay ku afkartaan markaasi erayo suuganeysan oo leh dhacdo iyo marka miisaankii maansada Soomaalida lagu yaqaanay barnaamijkeena baad soo celi xad oo marka idinka soo baahaa Star TV waxa aynu haddaba gabi ahaanba caawa ku eegi doonaayey haweenka Soomaalida iyo hees hawleedkooda xilliga markaasi ariga hawlqabadkiisa kala duwan ay hawadinayaan ee ay markaa ku foogan yihiin marka la eego dhaqanka reer guuraanimo ee Soomaalida arigu waxa uu ka mid ahaa meesiga ugu muhiimsan xoolaha ee haweenku marka ay la foofaan hawlahaan hoos yimaada inta badan waajib gudashadooda dhinaca xilqaybsiga xubnaha qoyska reer guuraaga ah ee Soomaalida sidaa darteed hal abuur iyo hees hawleedyo badan ayaa ku soo gorora oo ku soo urura hawlqabadkiisa kala gedisan xilliga markaasi uu ooman yahay iyo aroorintiisa xilliga fulinta ee uu cukan yahay ee markaa dib loo celinayo xilliga geediga iyo xawawarinta xilliga mayraca ama daajinta iyo soo rogrogitaankiisa xilliga xarinta iyo markaasi carraabinta iyo waxyaalaha kale ee la midka arigu waxa uu ka kooban yahay sida aynu la soconno ido iyo riyo waxaa jira hadaba heeso ka dhexeeya labada meesi ee idaha iyo riyaha iyo qaar marka ay ku kala duwan yihiin oo u kala gooniya oo ay kala leeyihiin waxaa intaasi soo raaca maqasha oo iyana markaa ka kooban waxro iyo naylo maqashu waxa ay iyana leedahay heeso u gaara oo markaa hawlqabadkooda lagu maamulo
xilliga geediga iyo digarogashadiisa waxa ay haddaba haweeneyda soomaalidu la hadashaa darkii ceelka ee arigu markaa ka cabi jiray, iyada oo maqashiinaysa oo ariga dhegta ugu ridaysa in la guurayo rito. waxaanay markaa tidhaahdaa, darka ceelkow maanta dabadeed lagaa guuriyo lagaa dowkraa. murtida dhowr kambeyd ee sare ku duuganaynu soo marray waxa ay tilmaamaysaa xidhiirka adag ee ka dhexeeya ee ay wada leeyihiin ariga iyo ceelka uu markaa ka cabaa, iyo sababta looga guurayo ceelkaasi oo ah in agagaarkiisii uu xaalufay oo markaasi roob la'aani dhacday oo la abaarsaday, lana markaasi guurayo oo lanaq raacinayo ariga. sida muuqata, xilligu waa hoga kaliileed markaasi arradu kulushahay oo hawkar iyo dhib badani markaa uu jiro. waa wakhtigii curashada roobka oo durba meelaha qaar waxaa ka fadgudiyey oo ka hogla hoglaynaya daruurihii roobka. xoolahana markaasi waxaa la doonayaa in la walwal raaciyo si ay markaasi cosobka ugu horreeya u gurtaan oo ay u goostaan. haweenaydu arigii ayay kolka dareerinaysaayey oo ay raacaysaa markaasi oo ay kaxaynaysaa muddo markii ay sii waddo ee ay toobiyaha markaasi ku sii maqiqnaadaan masaafo dheer ayaa waxaa durba arigu urinayaa sida la yaqaano carafta iyo markaa uduga ka soo baxaya hadowga yar ee doogga ah iyo ilwaadka markaasi ka soo hiraya laaca cusubkaasi. runtii isbeddel weyn oo cir iyo dhul ah oo la dareemi karo ayaa u dhexeeya labadaasi degaan, waa kii markaa laga soo digarogtay ee laga soo guuray iyo markaasi kan kaabiga lagu hayo ee markaa la degayo. waa kala gedisnaanta abaarta kaxda ah iyo markaasi ku ildoogsiga naqa hawray. dacalka ugu horreeya ee dhulkaasi geedaha ah waxa uu arigu markaasi si hamuun leh ugu dhegaa dhirta ugu soo sokaysa ee ugu soo xigta ee uu markiiba haleelo. haweenayda ariga wadaa markaa way u yara kaadisaa oo sugtaa in cabaar ah inta uu arigu hamuun tiranayo ee uu geedaha markaasi ku gaajo beelayo. arigii oo isla baraadla oo jamjamtaasi raamsigiisu markaasi isu baxayso ayay haweenayda oo si fiican markaasi u dareensan halkii geediga loo ahaa inaanay ahayn halkan ayay markaa ku dhufataa oo ariga u qaataa hees kale oo markaa ay ariga ugu sheegayso in uu kaga fuqo dooggan fuulaadka ah, socod hor leh iyo deedanna markaasi isu diyaariyo, iyada oo gaar ahaan idaha la hadlaysa ayaa waxa ay haweenaydu tidhaahdaayey iyadoo cod luuqle markaasi adeegsanaysa: xaayooy xeehexe, xaye xaayooy xeehexe, hamuun tiratae xeehexe, hanaasi haddaba xeehexe. waa tahay sidii aynu hore wax uga soo taabannay, iduhu waxay leeyihiin heesahaas iyo markaa luuqdaas u goonida ah oo markaa marwada soomaalidu ay ku halowsido naaxiyad iyo markaa cod macaana leh. waxaana ka mid ah heesaha kale ee markaa ay ariga ugu heesto deyla foolora, iyadoo lax markaa deylan ama magaciida deylan la yidhaahdo ku halqabsanaysa. deyla foolora, foolan maysidee, fooda koruqaad. waxaa kale oo mar kale ay gabadhu ama haweenaydu ku halqabsanaysaa lax hayl leh oo jeeni madow. hayshu waa sumad ama baadiso cidaha loo yeelo, gaar ahaanna dhegahooda ama dhegta laxda ah ayaa la kala jeexaa oo haysha loo sameeyaa. waxaanay tidhaahdaa iyadoo laxdaas ku halqabsanaysa: walleejeeni halaq, haddaad hayshiyo horaadada lulin, walleel la xaryo, walleel la hallow. halkaa socod iyo daydan ayaa ku jira inta goori goor tahay in laxdu socoto oo ay guriya tarto. hadeerna waxa ay haweenaydu faan iyo ammaan ka badinaysaa lax arigeeda ka mida. iyada oo u heesaysa arigeeda ayay laxdaasi markaa tilmaamaysaa
inay dheerayn iyo orod dartiis xilliga geediga ah ay markaasi kaynaan iyo orod ku gaadho aryihii kale ee la dareeriyey saaka subaxsiigaale iyo hiirtii markaasi cidhibta dhulka loogu dhuftay ee markaa la kaxeeyey. Waxaanay gabadhu laxdeeda ku leedahay aryo xalay tegey oo salaad kacay sariiran ogey. Xilliga aroorka iyo adhiga fulintiisa ayay haweenku u adeegsadaan hees hawleedyo markaasi bartilmaam leh oo u gaara. Heesaha markaa tudcideedu soo socdaan waxa ay markaa ugu heesaan idaha, gaar ahaanna marka ay darka ceelka ka soo fanjeediyeen ee dib loo sii wado ee halkii markaasi laga soo arooriyey la doonayo in lagu celiyo markii ay oomanaayeen iyaga oo markaa cukan. Waxaa idaha loo diidayaa nasiinada iyo markaasi harsiimada labadaba xilliga ay cukan yihiin si ay u guriya tagaan. Inta markaa aanay cawadarantu soo gelin ee aanu gobolku markaasi dhex qaadin ee aanu dhicin, guul oomane ayay iduhu ahaayeen xalay toole markii ay darka ceelka ku soo socdeen. Aawase waxaa ay heestu markaasi ka sii hordegaysaayey oo ay ka digaysaa guul cokane markaasi inay iduhu ku dhacaan oo candho dhexe iyo meel soke markaa gobolku ugu dhaco oo cadceeddu ugu dunto. Waxaanay tidhaahdaa dayla xaayooy aroor xaad leba adaa xagayo xalaad guusheeye caawa xero noqo amaba caawa xero qabo. Mar kale arigii oo lasoo waraabiyey oo webaxa inuu socdana markaasi la doonayo ayay gabadhu idihii markaa laxlax ula hadlaysaa oo ay u ab iyo isir tirinaysaa. Waxaanay markaasi dalbaysaa in ay markaa iduhu socodka deedamaan oo ay dheereeyaan, haddii kale waxaa halis iyo markaasi afka ku soo kala qaadiya bay leedahay dhurwaagii habarqabaha ahaa ee markaasi sheeganaa oo lax idaha ay u heesayso ka mid ah hooyadeed markaasi waa hore makalay oo markaasi cunay. Tilmaanta afar laxaad ayay markaasi haweenaydu heesta ka dhex muujinaysaayey, waxaana ka mid ah lax markaa magaceeda la yidhaahdo Daylo iyo Galaalo Dhuubo iyo laxdii Dharo. Waxaanay markaasi haweenaydu odhanaysaa sidii dogob dhacay oo duleed yaal haydangiigiina Daylo dhululubo Galaalo isdadab oo iskiringiri oo garbaha jebi Dhuuba dalandool oo dhabada qaad oo dhagdhag u soco Dharoy naishi dheneegaateye dharaarnima hoyo habaarqabihii hooyada dilay yuu ku heerine horowga carraw ya salaam. Xilliga aroorka ayaa haweenaydu waxa ay arigeeda u qaataayey heestan kale ee markaa ducada ah. Waxaanay tidhaahdaa maalin dayruwaa oo dabayla leh oo dadba isnacay allay allow Daylooy ha ku dirino ha ku dabargoyn. Mar kalena waxay tidhaahdaa Daylo foorora adoon filanayn fooro galabeed foodda kaa qabay Daylo foorora allow fad u keen oo na kala furo raadka iyo omoska haysa markaa amaba ku lamaan laxdeedaas ama idaheedaas ayay alla uga baryaysaa inuu soo kala furto oo hogol markaa roobihii ay dushooda markaa ku xabbururiso oo markaa biyo halkaa ay ka dharqadaan iduhu. Ammaan iyo koolkoolin ayay mar kale inantu adhiga markaa ay raacayso u xambaarisaa ida ay soo xareynayso markii ay soo mayracday kadib. Waxaanay inantu tidhaahdaa iyadoo markaa idihii ammaanaysa siiga walan walo sanqaruur gudan caana saxan saxo sal waraarido siniinta udgoon wayna saaqdayeen maadigaa sidaa oo sibraha ku leh. Sumalku waa aabihii iyo odaygii idaha iyo markaasi naylaha. Laxda ayaa haddaba sumalka la hadasha oo kula dardaaranta in xilliga harinta iyo daajinta uu naylaha meel doog la geeyo oo markaa
وعدالة فلو كان هيرو ضيعا إيو دعوضا وحانو مركا أي تراهضا سمالو درباني نيلها دودول هاو كلا دران او دو حقي او دمال هرقاليد او دعوضي دبدهم بوليد يأي كادل دلان يأي كلا دول مرين riyuhu waxa ay iyana leeyihiin sida idaha oo kale heeso u gaar ah oo aan iduhu kolka la wadaagin riyuhu waa geesley oo lo'da ah ayay isku ab iyo isir iyo marka bah yihiin waxaanay ka nugul yihiin idaha marka la eego u adkaynsiga haraadka gaajada kulaylka iyo qabowga iyo waxyaalaha la midka riyo gorada hadaba lalminaya ayay haweenay weydiinaysaa in riyuhu markaasi xanuunsanayaan iyo in kale deedna riyaha ka mid ah ayaa markaas u jawaabaysaa haweenaydaasi oo u sheegaysa in aanay markaa geesuhu xanuunayn ay ku xaragoonayaan sheeko ayaa haweenayda iyo rida halkaa ku dhex maraysa waxaanay gabadhu oranaysaa naagarooy garooy naagarooy garbaha iyo labada gees ma laga hayaa ridii baa jawaabaysa oranaysaa laygama hayee xaashee lille waan ku xaragoon had iyo gooraale marka martida ama cid kale loo loogayo ee reerka ay marti u yihiin looma qalo riyaha ee waxaa ka hilib wanaagsan oo loo loogaa martida markaasi idaha gaar ahaan wan baraara oo dhaylo ah oo idaha ka mid a haweenay arrintaas ka duulaysa ayaa riyaheeda u heestay oo markaasi ay sheekadani dhex maraysaa waxaanay tidhi walwaliicdae wiilashaydii wan ma loo qalay ridii baa odhanaysa looma qalinoo waa la quursaday ayro waa magaca marka la eego dhaqanka hiddaha iyo soomaalida ammaana oo loo bixiyo oo ka dhexeeya geela iyo riyaha oo labadaba magac ahaan loo bixiyo yagleesha guriga cusub ee degsimada ah marka reerku dego haweenaydu ayaa waxa ay tilmaantaa iyada oo riyaha markaasi la hadlaysa inaanay odayaasha gabooba markaasi gubuux yidhaahdaa ka adkayn ama ay dhib ku tahay inay markaa reerka soo oodaan oo intay oodda soo gooyaan soo qaadaan oo markaa adhiga soo xareeyaan waxaanay odhanaysaa iyadoo markaa ridii la hadlaysa ayra ayroy ayroy odayadu ood ma gooyaan hadday gooyaan way la luudaan oo la liicaan ridii bay haddeertana markaasi ku guubaabinaysaa inaanay markaasi ka santaagin hambada cawska ah ee geelu u soo reebay riyaha iyo geela waxaa ka dhexeeya inay salooshaan dhirta amaba ay laamo sare daaqi karaan imaanse bay markaa ku leedahay oo miyir u guro riyahay dooga ama geedaha ama cawska uu geelu kuu soo reebay oo iska cun wuu kugu filaan doonaaye waxaanay odhanaysaa gahaydhmaanyada geelu kuu nacay ha gawrgawrine garooy guro oo aadyar gogo haddana waxa ay haweenaydu riyaha markaasi ku leedahay iska daaya qaylada iyo qaloombiga riyaha waxaa lagu yaqaanaa inay ka qici iyo markaa qaloombi buuq iyo sawaxan badan yihiin idaha oo ay markaasi isku ishin yihiin waxaanay tidhaahdaa riyay qalabooy wax ma qaadidoo wax ma qabatide qaloombiga da waxaa la yidhaahdaa arigu waxa uu yaqaanaa marxinta iyo tashiilashada dooga cawska iyo wixii la mid a xilliga barwaaqada ee cawsku baxo ayaa haddaba arigu waxa uu xasuustaa xilligii abaarta ee baadla-aantu markaasi ay arlada gebagabaynaysay ka jirtay marka uu burka cawska markaasi uu cunayo inta uu goosto bur ayuu markaa bur kale dhaafaa oo yidhaahda baa la yidhi biraa darane burdhaaf orgiga ayaa haddaba rida isaguna markaa la sheekaysta baa la yidhi isaga oo maalin weynta markaasi xilligaa cadceeddu soo jeeda ee duhurka xudxudasho markaasi ku bilaaba oo galaangal halkaa ka sameeya waxaanu markaa yidhaahdaa rida
ayuu ku yidhaahdaa markaasi riyey taagtayda iyo tunkayga ku daaq. Waxa uu orgigu u jeedaa oo leeyahay anigaa riyahay isku kay hallee oo cidna ha ka baqan haddii ay dacwo noqoto iyo haddii ay bahal kale markaa ahaataba. Ridii ayaa markaa kalsooni weyn hesha oo cabsi oo dhani markaasi halkaasi kaga tagtaa oo meel iska dhigta, iskuna hadlaysa markaasi orgiga oo si markaasi ula kac ah labada garabba markaasi geedaha ugu gurata. Cadceeda ayaa gaabata, gabalka ayaa dhaca, oo madowgii habeennimo ayaa isa soo cuncuna oo soo hor yeesha oo hareeraha ka yimaada. Orgigii ayaa mar labaad sidii la hadla markii uu muraadkiisa gaadhay, una bayaaminaya markaasi inuu ka baxay ballantii uu la galay. Waa nefley isaga laftarkiisu oo mugdiga ayuu isku hadlayn waayay oo aamini waayo, markaa wuxuu yidhaahdaa, "Giirooy dabadaay giigiile." Waxaruhu waxa ay ka mid yihiin meesiga ariga markaasi lagu tiriyo, sida ariga oo kale ee idaha iyo riyaha markaa uga kooban yahay ayay iyana markaa naylo iyo waxaro uga kooban yihiin. Heese u gaara ayay maqashu leeyihiin oo hablaha foodalihii marka ay raacaan ama dhowridaahi ay maqasha markaasi ugu heesaan iyana markaa ay ku bulsheeyaan oo markaa ay isku maaweeliyaan. Heesaha ay u qaadaan waxaa ka mid ah heesta caanka ah ee arrada Soomaalida oo dhan laga yaqaano, ee xagga magaaladana markaa usoo tallowday, ee dadka la soo gashay idaacadaha, tiifiyada iyo markaa meelaha warbaahintana markaa in badan laga maqlo, waa heesta Maqalay Warlaay. Waxaa lagu bineeyaa markaasi oo lagu abiyaa midho iyo laanxiyad iyo cod markaasi ay gaar u leedahay, waxaana la leeyahdaa, "Hey hobey Maqalay Warlaay, hey hobey ma lagu waramay, hey hobey waxa weerar dhacay, hey hobey waxa waran dhul galay, hey hobey waxa dhiig qulqulay, hey hobey waxa wiil cad go'ay, hey hobey in Cali la dilay, hey hobey oo Cali la dilay, hey hobey ma lagu waramay." Habluhu markay intaa yidhaahdaan ayay maqashu soo rogaal celisaa oo hablaha markaa u jawaab celisaayoy tidhaahdaa, "Hey hobey yaa ii waramay, hey hobey ma walaalkayo, hey hobey laba waran sitaa, hey hobey webi hoose iyo, hey hobey waaleed ka yimi, hey hobey yaa ii waramay." Heesaha kale ee habluhu ay maqasha u qaadaan waxaa ka mid ah iyadoo markaa waxar hawl badan oo dusus badan oo nafta u keentay ku halqabsanayso oo markaa u heesiisay tidhaahdaa, "Na hawlo hawlo, na hawlo reerkeennu, waa reer gobo geelle, waa reer hadduu guuro aan geeya mooyaane aan garabsi lagu gaarin, hawlooy ha heed heetin, hawlooy horaa doogle, hawlooy lugtaa horow dhig." Waa xilliga geediga ee markaa la doonayo maqashu inay socoto. Dhinaca kale, hablaha Soomaalidu had iyo jeeraale marka ay waxaraha raacayaan waxa ay kala kulmaan hawl aad u badan. Waxaruhu way ka dhib badan yihiin baa la yidhaahdaa dhinaca raacitaanka naylaha, waxaana xilliga kulaylaha ee markaa lasoo harinayo ay ku cararaan oy hoos galaan dhirta quracda iyo markaasi xagarka iyo xodayga ah oo markaa ay kaga kala filqaan inanta yar ee la joogtay dacwada markaasi ka hiraysa. Deedna inta ay markaa isu soo celinaysay juujuujuuju xeradiin baad eedaa hayso ayay u taa maare iyo taag weydaa markaasi, waxaanay u qaataa hees ay ku awaarayso kuwii ugu hawsha badnaa oo ay maqasha markaasi ama waxaraha kaga soo reebayso. Laba ay iyadu leedahay oo ridii loogu xudunta xidhay markaasi ka soo jeeda, iyo laba kale oo ka mid ah maqashii reerku lahaa ee kale. Waxa ay cunsinaysaa baqaye oo markaa ah haad weyn oo markaa nooca hilibcunka ah waxaraha iyo sakaarooyinka, ana markaa jecel oo u soo hamuuma oo nolosha ku qaata. Waxay odhanaysaa markaa waxaraha iyagoo, "Baqaye idinle."
idin labalabe labadayda iyo laba kale ka reeb inantu waxay halkaa ka muujinaysaa sirrigashada afkubaadsiga iyo markaa garashadeeda ku taxmaysa deeqsinimadeeda labadii waxarood ee markaa iyadu ay lahayd ee ridii loogu xudunta xidhay ka soo jeeday oo qura may reebine dadkii kale ayay ugu talagashay markaa inay waxu reebto oo laba waxarihii ka mid ah ay markaa u bal reebaysaa oo habaarka uga duwaysaa si dhinaca kale markaa labadeeda waxaroodna ay markaa ugu ammaan galaan barnaamijkeennii baabiso oo caawa aanu ku soo qaadannay hees hawleeda haweenka soomaalidu ay markaa ku haloosiyaan ariga oo markaasi ah maysiga ugu muhiimsan ee markaa ku soo baxsada arrimahooda xilgudashada qoyska reer guuraaga ah ee soomaalida ayaa caawa aanu intaa ku soo gabagabayn doonaa annagoo toddobaadka soo socdana si aan baqaadi doonaa barnaamijyo kale oo markaasi hoosta ka xariiqaya hees hawleedyadii kale ee haweenka soomaalidu ay adeegsan jireen marka ay lo'da oo kale ama weylaha oo kale raacayaan iyo kuwii hararada kebedda aloolka tibta iyo mooyaha arooska iyo gelbiska ducada iyo sitaadka iyo waxyaalo kale oo la mid a toddobaadyada soo socda haddii alla idmo aad markaa ku sugi doontaan oo aanu halkan barnaamijka baadiso idinku soo bandhigi doono waa maxamed baashe iyo bahda markaasi dhinaca farsamada ee khabradda ka dambaysa injineer najiib siciid cismaan oo tobanin loo yaqaano iyo cabdiraxmaan cabdi maxamed ayaa waxaanu idin leenahay tan iyo kulantideenna dambe assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu. I'm gonna make you mine.